todobiyo tobankii xubnood oo u dhowaan soo magacaabay mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubno wasiir ah oo ka socda xukuumadda Siilaanyo ayaa maanta kulan ku qaatay Hotel Sowe magaalada Borama. Kulankan ayaa ujeedkiisu daarnaa sidii loo garfeyn lahaa loogana wada shaqeyn lahaa xubnaha dhowaan la soo magacaabay iyo madaxda xisbigaasi. Inta uu kulankani socday waxaa goobjoog ahaa wasiirada xukuumadda Soomaaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiirka wasaaradda xiriirka iyo golayaasha, iyo wasiirku xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo maamulka gobolka. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay kuna dheeraaday hadalkiisa gudoomiyaha gobolka Xisbil Xaakimka kulmiye. Waxaana weeyaan kulley maanta waxaana sugaysay waxa weeyaan shaqo ballaaran, shaqadiina inaan Ilaahay uu nagu asturo uu nala garab galo ayaan horta Ilaahay ka baryayna, idinkuna inaad noogu ducaysaan ayaan idinku codsanaynaa inuu Ilaahay shaqadaa naloo dare nagu asturo. Runtii waa shaqo weyn. Ageystooda waxaa hadallada iska daba qaatay xubnihii wasiirada ee xukuumaddaasi ka socday, isagoo oo aan ku xudgudbayn shaqada uu ruuxa kale leeyahay si hawshu ay si wanaagsan ugu socoto. Waxaan idin rajaynaynaa maadaama aad tihiin garbihii xisbigu uu ku duulayay ee gobolka Awdal, guul baan idin rajaynaynaa. Xulan idin soo xulanay waxaa weeyaan sifo xisbinimo ayaad ku sugtantihiin. Xisbiga aad timaadeeni wuxuu leeyahay sharci iyo dastuur iyo xeerar. Xeerarka iyo dastuurka xisbiga ayaa qeexaya waajibaadka shaqadiinu waxay tahay. Kulankan maanta oo daaran isbarasho iyo dardaaran ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadkii soo qabanqaabiyey, maadaama aad guddidii cusbaa ee gobolkaa tihiin, xilka idin yaala iyo hawsha idin taalana idinku aan weli si official aynan ula wareegin, laakiin shaqada idin taala iyo waqtiga halena uu kala badan yahay. Marka shaqada Ilaahay inuu idinku asturo waa marka hore. Dadku hadday garba siman noqdaan, hadhow marka la guuleysto waxaa lagu kala xulanayaa dadka, waa waxa desperateka keena marka dambe cajiska keena ila ilaahdo iga daa waxaa waan ku soo dhintay, waan ku soo baabaay, meel cidluun baa laiga tegey, wax alla wax rekoro loo raacayaa ma jiro. Khalad bay nagaga go'day haddii intanba la waayo soo markaa been ma ahayn. Waxaa gunaanadkii soo afmeeray hadalka barasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdishiine. Si qoreyna gobolba shaqadiisa wuxuu qabanaya, waxaan rajaynaa inaan wada shaqeyno oo aan gacmaha isqabsano. Annagu wada ka mashquulayna inta badan, laakiin laakiin wada socon doona, qorsheyna samaysan doonaa, waynu wada socon doonaa. Si kastaba ahaatee, waa markii ugu horreysay ee xubnahani intii loo soo magacaabay gobolka Awdal Xisbil Xaakimka kulmiye xilalka kala duwan ay galaan kulan noocan oo kale ah. Waa Samiixa Maxamed Cilmi TV-ga caalamiga Star magaalada Burama.